بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان باخيار تهوى ذا نغالاس عطاي كسر دواد داوة دا يال وربحين انو مركة لوغا هذا انو هدوى الله ادنو وراركي ودن بيا ادى قال لذا كسعونا يو غوية دل كيتوبيا ايادا وحبدو جنتي تي بي ال اف اي كورا واغضي اي نغطي هال بعاد لغول لسي دا قال لذونا اي سي لبا جبارمين ميلا بذنو كميدا قبل كتكريغا يو لبا ديگار نكالان اي كسعونا يان فافاهين يا داوة دا يال هدوى الله ادنو كبحين دورنا وراركي ودن بيا ادى قال لذا حقنا كسعونا iyo waqooyiga dalka Ethiopia dhinaca kale warkeena waxaad ku maqli doontaan hadduu la idmo dawladaha Soomaaliya iyo Ethiopia oo markii ugu horeysay xiriir yeeshay iyadoo la aaminsan yahay in labada mas'uul ee ugu sareeya labada wadan xiriirkooda uu sanfeeyeen waayay u dambeeyayba dhinaca kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto maanta lagu caleema saaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya maxay ahaayeen ballanqaadyadii uu Soomaalida u sameeyay markii uu ku jiray olaha doorashada sidoo kale maxuu yahay hadalka Soomaali badan ay ka carootay ee madaxweynaha dalka Kenya ka soo yeeray intii uu ku guuleystay jagada madaxtinimada ee dalka Kenya. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawadayaal warkeena aad ku maqli doontaan hadduu la idmo taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13 September 2022 waana habeennimo arbaca ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku socono daawadayaal dalka Ethiopia dagaaladii ayaa wali ka sii soconaya iyada oo maanta la sheegay in dagaaladu ay ugu cuslaayeen tan iyo intii 5 bilood kadib ay dib uga bilowdeen waqooyiga dalka Ethiopia dagaalada u dhaxeeya dhinacyada kala duwan ee dawladda federaalka ay la socdaan qaar ka mid ah ciidamada deegaanada iyo sidoo kale ciidamada militariga dalka Eritrea. Tigreega ayaa maanta lagu qaaday weerarro cirq iyo dhul ah meelaha la duqeeyeen waxa ka mid ah magaalada Maqala iyo ilaa iyo 67 goobood oo kale sida ay sheegayaan warar hadda soo baxaya mas'uuliyiin sarsare oo TPLF ka tirsan oo uu koob ka yahay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Tigreegana ay sheegeen. Sidoo kale afayeenka TPLF ayaa isaguna sheegay in Maqala iyo magaalooyin kale ay duqeeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Ethiopia khasaaro aad u badanna uu ka dhashay. ciidamada dalka Eritrea ayaa weeraro xoogan oo cirya dhula waxa ay ka wadaan dhinaca waqooyi galbeed ee gobolka Tigreega waxaana la sheegay in ay gacanta ku dhigeen magaalooyinka Shiraro, Salambeza iyo sidoo kale magaalooyin iyaguna dhulkaasi ku deyran waxaana wararku ay sheegayaan in magaalada Dikred oo ah caasimada labaad ee gobolka Tigreega ay ciidamada Eritrea aad ugu soo dhowyeen sidoo kalena gantaallo ay ku soo tuurayaan. Tigreega ayaa dhankooda sheegay in iska caabin xoogan ay kala hortagayaan dhinacyada duulaanka ku soo qaaday waxaana ay sheegeen in ay xoog iskaga caabiyeen ciidamada dawladda iyo kuwa taageeraya ee Eritrea ilaa iyo haddana ciidamadoodu ay dhufeysyadoodii ku sugan yihiin oo la soo mari la'yahay. Afayeenka TPLF ayaa maalmo ka hor yidhi abiya iyo afawarqi hayska ilaawaan markan in ay qabsadaan gobolka Tigreega. Dadka reer Tigreegana waxaynu u ballanqaadaynaa una sheegaynaa inaan la qabsan doonin gobolkooda oo burburkii iyo dhibaatadii loo geystay markii ay dagaaladu soo bilowdeen ee 2020-kii dhammaadkeedii kii oo kale ama wixii oo kale in uusan dhacaynin oo markan la difaaci doono halka ay Eritrean hanjabaado badan ay ka imaadeen oo ay ka mid ahayd waan arki doontaan waxa dhaca iyo awooddiinna ayaan idin tusaynaa. Janis Dambala idinma siinayo haddaatiin TPLF hadda waa xilligii la kala bixi lahaa. TPLF oo ku dhawaaqday maalmo ka hor xabadoojin ka hirgasha waqooyiga dalka Ethiopia waxayna tiri waxaanu diyaar u nahay nabad in lagu dhameeyo xiisadda iyo colaadda. Wadahadal ayaa xal lagu gaari karaa. Maantana afhayeenka TPLF ayaa waxa uu yidhi weli waxaanu ku dhagannahay in nabad lagu heli karo ka hirgasha waqooyiga dalka Ethiopia, wadahadal ay dhinacyadu yeeshaan oo geedka la iskugu yimaado. Dagaaladu haddii ay sii socdaan waa la dhiman, laakiin marna iyadoo dagaaladu ay sii soconayaan lama gaadhayo xal siyaasadeed oo laga sirgeliyo waqooyiga dalka Ethiopia. Hadalka TPLF ka soo yeeray ee markaasi la soo wada dhaweeyey ee beesha caalamka ay soo dhaweysay iyo Ethiopiaankaba ee ahaa in ay diyaar u tahay xabadda in ay joojiso wixii kale ee wada hadal aha oo dhanna ay ogoshahay ayaa u muuqda hadda in uu noqday hal bacaad lagu lisay. Dagaalada ayaana sii laba jibaarmay, maanta ayayba ugu darnayd oo xataa waxaa la duqeeyey xarumihii qarsoodiga ahaa ee TPLF warbaahinteedu sida gaarka ay ugu howlgali jirtay, waxaana xarumaha waaweyn ee la duqeeyey ee TPLF sida gaarka
shaqeyn jiray kamida xarunta TV-ga weyn ee lagu magacaabo Dimitri Wayane oo dhowr xarumood oo ku shaqeyn jiray la sheegay in dhowrka inay kuwa kamid ah la duqeyay oo waliba xarun weyn oo ku lahaa magaalada Maqala ay kamid tahay meelaha la duqeyay duqeymahuna waliba ay sii socdaan iyo waliba dagaal la qaraad oo foolka fool ah xataa dhinaca deegaanka Axmarada ayaa la sheegay maanta isagana in dagaal la xoogan ay ka soconayaan waxaana muuqata xaaladda dalka Itoobiya in ay god ku sii dhacayso aynana ka soo dhaweyn nabad iyo geed la isugu yimaado iyo heshiis laga qaato xaaladda ka aloosan waqooyiga dalkaasi intaasi daawadayaal haddii aynu ku dhaafno dhinacaasi iyo waqooyiga dalka Itoobiya dhinacaasi iyo dalka Soomaaliya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay yeesheen wada hadal oo dhexmara qaar ka mid ah mas-uuliyiinta labada dal waxaa markii ugu horreysay wada hadallo yeeshay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ay kala hogamiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiye Axmed oo la rumaysan yahay in xiriirkooda uusan wanaagsanayn wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya mudane Cali Maxamed Cumar ayaa kulan muhiim ah waxa uu la qaatay ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mukanan Xasan kulankan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa looga hadlay horumarinta iskaashiga laba geesoodka ah iyo sidoo kale xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada amniga dhaqaalaha iyo danaha ay wadaagaan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya kulanka ayaa midho dhal ku soo dhamaaday sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya mudane Cali Maxamed Cumar oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka mana uusan ka bixinin wax faahfaahin ah oo dheeraada marka laga tago in kulanku midho dhal uu ku soo dhamaaday oo uu sheegay kulankani ayaa waxa uu iman hayaa toddobaad kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ay iska fogeysay barnaamij uu baahiyay TV-ga dowladda Itoobiya kaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya ciwaanna looga dhigay Soomaaliya waxay soo martay dagaalkii sokeeye ee ugu weynaa qaaradda Afrika wasaaradda ayaa xilligaasi qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in barnaamijkaasi uusan matelin siyaasadda dowladda Itoobiya isla markaasina uusan waafaqsanayn xiriirka labada dal barnaamijkaasi ayaa si gaar ah waxaa diiradda loogu saaray taariikhda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa markii uu talada yimid sannadii 2012 iyo ilaa iyo hadda dib loo doortay 15 May ee sannadani 2022 waxa ayna warbixintu dib u gocotay xiriirka TPLF markaasi si weyn ugala dhexeeyay waa mudaxileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka markaasi kala dhexeeyay TPLF iyo siday u wada shaqeynayaan xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa qabooba wixii ka dambeeyay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka madaxweynaha kala wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay aad iskugu dhadhawaayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiye Axmed. Dhinaca kale maanta magaalada Nairobi waxaa lagu caleema saaray madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Samoei Ruto waxaana madaxweynahani uu ku guuleystay doorashadii dalka Kenya ka dhacday 9-kii bishii August ee aynu soo dhaafnay waxaana caddeysay maxkamadda ugu sarreysa waddanka Kenya ee Supreme Court taasi oo loo gudbiyey dacwad ka dhanahayd isaga laakiin xaqiijisay in uu guuleystay haddaba madaxweynaha waxa uu sheegay arrimo dhowr ah markii ololaha uu ku jiray oo Soomaalida uu u samayn doono arrimahaasi kuwa ay ahaayeen waynu idinla wadaagi qaybta dambe ee warbixintan sidoo kalena hadal iyadana laga cadhooday oo intii xilka uu hayay uu sheegay ayaa jira isagana sidoo kale waynu idinla wadaagi madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto oo maanta xilka loo dhaariyay waxa uu muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta saamaynta badan ee ka hadla arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika ka hor inta aysan dhicin doorashadii uu ku hantay kursiga ugu sarreeya waddanka Kenya waxa uu ololihiisa doorashada qayb weyn uga dhigay soo jiidashada Soomaalida oo uu arrimo dhowr ah u ballanqaaday si codadkooda ay u siiyaan oo uu u kasbado saddex waxyaabood oo si gaar ah Soomaalida uu ugu ballanqaaday haddii uu ku guuleysto in uu u samayn doono ayaa waxa ay kala ahaayeen lambar 1 in uu fududay doono helista sharciga aqoonsiga Kenya una meesha ka saari doono caqabadaha ay la kulmaan marka ay samaysanayaan baasaboorka lambar 2 in uu wax ka qaban doono dhibaatada ku saabsan dadka Soomaalida ah ee sida gaarka ah loo beegsado oo mararka qaarkood la waayo qofka sida uu u joogay lana dhaho ciidamo ayaa la baxay lambar 3 in uu dhisi doono waddan muhiim ah oo isku xidha deegaano ka tirsan gobolka ay Soomaalidu degto ee waqooyi bari Kenya hadda oo loo dhaariyay xafiiska ugu sarreeya waddanka Kenya waxaa laga dhawrayaa
fulinta ballamahaasi isagoo oomaalinimadii darato hadal u jeediyey dadka Kenya u sheegay in dhammaanba ballanqaadyadiisi xilligii ololaha doorashada uu fulin doono. Hadda ka hor wuxuu u hanjabay Soomaalida sannadihii dambe Ruto waxa uu ku dadaalayay in uu waraajiyo xiriirka kala dhexeeya Soomaalida isaga oo safarro badan ku tagay deegaanada maxalliga ah ee gobolka Soomaalida ee waqooyi bari Kenya. Balse dad badan oo Soomaali ah waxa ay xusuustaan mar uu hadda ka horjeediyey hadallo carab badan dhaliyey oo ka dhan ahaa Soomaalida qaxootinimada ku joogta Kenya. Bishii Abriil ee sanadkii 2015 ayaa Ruto oo xilligaasi ahaa madaxweyne ku xigeenka Kenya wacad waxa uu ku maray in dowladdiisa ay muddo 3 bil gudahood ah albaabada isugu dhufan doonto xerada qaxootiga dhadhaab oo ka mid ah xeryaha ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. Hadalkiisa ayaa waxa uu daba socday falal amni darra oo ay kooxo la sheegay in ay xag jir yihiin ay ka geysteen Kenya, balse waxa ka dhalatay hadal hayn weyn oo caro iyo cambaareyn bale. Arrinta dhadhaab iyo sidoo kale arrinta qaxootiga waxaan kala hadlay hay-adda UNHCR waxa aana u sheegay in xeradaasi ku taalla dhadhaab ay muddo 3 bilood gudahood ah ku soo xidhaan dadka halkaasi joogana ay raraan, ayuu yidhi William Ruto xilligaasi isagoo hadalkiisa sii wata. Ayaa waxa uu sheegay haddii ay qaramada midoobay tallaabadaasi qaadi weyso in ay dowladda Kenya si khasab ah uga qaadi doonto dadka halkaasi ku nool. Isaga oo si kulul u hadlayay ayaa waxa uu yidhi haddii ay ku reeri waayaan 3 bil gudahood, annaga ayaa qaadan doona gawaari xamuul ah iyo basas, dadkaasina waxa aynu geynaynaa waddankooda. Ruto ayaa sidoo kale sheegay in ganacsiyada Soomaalida la xiri doono, dadka ku lugta lehna diyaarad la saari doono oo dalkooda dib loogu celin doono. Hadalka kale ee madaxweyne William Ruto ka soo yeeray intii xilka uu hayay ee dad badan oo Soomaali ah ay hadal hayaan lana dhibsaday ayaa waxa uu ahaa waa ay adag tahay in la xalliyo caqabadaha ka jira Soomaaliya, oo markaasi uu muujiyey in Soomaaliya dhibaatada ka jirta ay tahay mid aan waxba laga qaban karin. William ayaa dhawaanto markii xilka loo doortay Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay dal ay ka jiraan caqabado ay adag tahay inay wax laga qabto. Mar uu la hadlayay barnaamijka lagu magacaabo Anboor ee telefishinka CNN ayaa waxa uu xusay in caqabadahaasi ay Soomaaliya wajahayso ay ku jiraan arrimo amni oo soo jireen ah, haddana ay macluuli ku soo fool leedahay Soomaaliya. Caqabadaha Soomaaliya waa mid ay adag tahay in la maareeyo, la fahmo, amaba wax laga qabto, ayuu yiri Ruto oo sheegay in uu horey ula soo shaqeeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkeennina intaasi ayuu ku egeeyay. Waxaynoo ballan hadduu leedno wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maleeshiyaadka iyo weliba qof kasta oo ka tirsan shabaabna uu bartilmaameed yahay waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu madaxweynuhu ugu baaqay dadka inaan la tegin maxkamadda Al-Shabaab lagana fogaado Al-Shabaab. Falastiin Axmed Imaan ayaa arrimahan ka wareysatay sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Atuur Yare oo hore u soo noqday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada iyo weliba taliyaha hay-adda nabad sugidda. Waxaan isleeyahay khudbadda madaxweynuhu waxay daarneed in dadka loo sheego dowladdii inay diyaar garowday oo ay u diyaar garowda dagaal saf ballaaran ah oo dowladdu galayso iyo in uu oo ay kaabayaan dadka deegaanka oo difaaca madaniga dadka is-abaabulo deegaan kastoo shabaabaystaan iska abaabuleen. Waxaan isleeyahay marka saddexdii bilo u dambeysay dowladdu waxay soo waday wacyigelin in dowladdu sistamka cusub ee yimid uu qorshaha koowaad ay u tahay in ay shabaab lala dagaalamo oo dalka laga xoreeyo. Wacyigelintaas iyo dhiirigelintaas iyo abaabulkaas dowladdu ay waday waxaa ka dhashay dadkii inay is-abaabuleen oo dadkii markay arkeen dowladdii inay diyaar u tahay in laga xoreeyo cadowga haysta, dadkii inay is-abaabuleen oo ay dhiirigeliyeen. Marka kadibna dowladda diyaar garowgeedii ayaa socday intaas, haddana inuu soo dhadhawaaday oo diyaar garowgii dowladda oo operation isku bedelaya iyo dadkii deegaanka hore isku abaabulay iyo
wixii in la iswaafajiyo qorsheena bilaabanayo asigoo soo ballaaran. Marka laga soo tago in dadka deegaanku in ay bilaabeen wadaan in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, ciidanka dowladda diyaar ma yahay oo ciidan dagaal u diyaara Shabaab ka dhana hadda ma yahay? Waxaan isleeyahay ciidanka dowladdu waa ilaa xad waa diyaar. Maxaan ku idhaahdaa ciidamada gaaraha jira danab, ciidamadii gorgoraha jira, ciidamadii kale oo waxaa jira ee tiriyata soo socda, waxaa jira qeybihii kala duwanaay oo ciidamada dowladda, qeybtii lixdanaad, qeybtii koo labaatanaad, qeybtii labaatan iyo toddobaad, kulli inay diyaar garow ku socdeena xogaha soban hayaa. Intaasoo dhanna waxaa marka laysku xiro ciidamada gaarkaa sida gorgor iyo danab oo kale iyo qeybahaas kala duwan oo ciidamada markay ay diyaar garoobaan soo diyaar garoobaan, waxaan isleeyahay dagaalku wuxuu noqonaa dagaal saf ballaaran.